madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go'aansaday qabsashada magaalada Laascaanood iyo soo xulida xuduudka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wakiilada iyo golaha guurtida kaasi oo uu doonayo go'aamo adag oo uu qaatay inay asixiyaan si uu uga helo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland awood dheeraad ah iyo wadajir go'aamada uu madaxweyne Biixi qaatayna waxa ugu muhiimsan laba qodob oo waqtigan xaadirka ah miiska u saaran waxna aynu ku soo koobi doonaa warbixinteena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal kulan degdeg ah isugu yeeray labada gole wararka ayaa intaa ku daraaya go'aamo adag inuu madaxweyne Biixi qaatay kuwaasi oo uu doonayo inay garab ku siiyaan golaha baarlamaanku maadaama oo ay wakiil ka yihiin shacabka madaxweyne Biixi ayaana waxa uu ku hawlanaa muddooyinkii ugu dambeysay sidii xuduudka Soomaaliland loo soo xidhi lahaa iyo sidii looga jawaabi lahaa dhacdooyin aan wanaagsanayn oo waqtigan xaadirka ah baal madow ka geli kara taariikhdiisa Soomaaliland waxyeelaha aan sahlanayn ay ka soo gaadhay oo ay kow ka tahay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyo ka agdhowey sida ay noo xaqiijiyeen laba qodob ayaa miiska u saaran kuwaasi. Lambar koobna waxa ka ah saldhigga waddanka Mareykanku uu ka samaysanayo magaalada Birbira isaga oo ay waddamo kale oo reer galbeed midaysan yihiin. In baarlamaanka Soomaaliland uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyo maadaama uu ka heli karo saanad military, taakulo iyo taageero kala duwan. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaana ila wareediyada waxa ay sheegayaan dhaqaale xooggan inuu Mareykanku u ballan qaaday iyo sidoo kale. Soo xidhida xuduudka Soomaaliland iyo xallinta xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Heshiisyo hoose oo ay galeen aan si rasmi ah loo ogaan karin ayaa waxa ay sheegayaan in Mareykanka iyo Soomaaliland samaysteen gacansaar hoose kaasi oo caqabad kasta oo waqtigan xaadirka ah Soomaaliland haysata uu xalkeeda qayb ka qaadanayo. Madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa ayaana u arkay taasi inay u noqon doonto Soomaaliland tallaabo guul leh loona baahan yahay inuu baarlamaanku degdeg u ansixiyo maadaama uu socdo. Imaatinka ciidamada waddanka Mareykanka iyo waddamada ay ku midaysan yihiin saldhigan military ee laga sameynayo magaalada Birbira. Qodobka labaad ee madaxweyne Biixi miiska u saaran ayaa ah qabsashada magaalada Laascaanood iyo soo xulida xuduudka Soomaaliland oo waqtigan xaadirka. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaanka Soomaaliland isku ka doonayo ogolaanshaha iyo inay awood ku siiyaan. Soo xulista xuduudka Soomaaliland oo shakhsi kasta ah oo Soomaalilander ah micno weyn u sameynaysa. Madaxweynaha ayaana kulankaasi ka dalbaday sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen baarlamaanka oo isku dhammaystiran Soomaaliland. Si uu ugu sharaxo xiisadaha waqtigan xaadirka ah taagan iyo sida ay u xallin karto xukuumaddiisu. Labadan qodob ayaana wax weyn ka bedeli doona siyaasadda Soomaaliland iyo xiisadaha waqtigan xaadirka ah gudaheeda ka taagan. Waxaana madaxweynuhu markaasi uu iska xaadirin doonaa jiidda hore ee galbeedka gobolka Sool halkaasi oo ay ku diyaarsan yihiin gutooyin si gaar ah u tababaran oo loogu talagalay inay gaadhaan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.